بسم الله الرحمن الرحيم. maanta waa maalin taariikh weyn leh kuna yeelan doontaa dalka Somaliland, xukuumaddiisa iyo shacbigiisa. maanta waxay noo yimi Somaliland oo la ictiraafay wasiirkii arrimaha dibadda ugu horeeyay, wasiirka arrimaha dibadda dalka Israa'iil aynu saaxiibka nahay inuu noqdo wasiirkii arrimaha dibadda ee Somaliland oo la ictiraafsan yahay yimi. dalka Israa'iil wuxuu ahaa dalkii ugu horeeyay ee Somaliland ictiraafay 26 Juun 1960. markii labaadna wuxuu noqday dalkii ugu horeeyay ee 26 December 2025 mar labaadkii aqoonsaday Somaliland. anigoo ku hadlaya magacayga, magaca xukuumaddayda iyo magaca shacbigayga oo dhan 6 milyan iyo badh ku dhowaad, waxaan dhammaantood u mahadnaqayaa shacbiga Israa'iil, xukuumadda Israa'iil, ra'iisul wasaaraha iyo wasiirka arrimaha dibadda oo saxeexay declarationkii lagu aqoonsaday Somaliland 26 December 2025. waxaan kaloo mahadnaqayaa xubnaha wafdiga la socda wasiirka oo iyaguna maanta maalinta weyn ee taariikhiga ah goobjoog ka ah oo yimi jamhuuriyadda la aqoonsan yahay ee Somaliland.